قفيا ومسلمك ما فهمي كرتا مسجران ايسا مركات بوغتيد لبدا دوالد قبري قوضا اما ميتك ميدا قبري قيس وحا الدريمي كرتيد ارينتا ديع كرتا مقران ايسا نيل يرادو عثمان بن سواد ايا وحايد هو يدي اسم كميدا هيتكو الهي آدك وعابده مركي كسو حادر تيجيري ذا ايا ماذا حيادا كرو قاضي مركاس ايا وحايد تيرا يدو الهي بري ايسا كيت كيجيو ميشان عسكان هايو ما انتا جيري ذا اكتيدا هاي هوچين قبري قد حدي سانا هاي عدلين هويني دواد دمطي وحوليا ننكاس هو يدي قبري قد ايا ايمان شري مالين كستو چمعاه مركاس ايا ادو عين شري او الهي بري شري inu ilaahay u dambi dhaafo ayaday quburaha kale ee ka agdhow habeen hameenada kamid ayaan ku riyooday anoo hooyaday la hadlaya oo dhahay hooyo sidee tahay kaase waxay igu tiri wiilkaygiyo geeridu waa xanuun aad u daran hase yeeshee ilaahay mahadiis xaaladda hadda aan ku suganahay waa xaalad fiican qabriga waa ku nimcaysanahay ilaahay qabriga nagu nimcee oo nagu cadaabi waa ku jannaysanahay bay tiri qabriga dhexdiisa markaas wuxuu weydiiyey hooyo wax haaja iyo dan ay iga baahan tahay miyaa jira markaas ay tiri haa ha ka tegin booqashada aana soo booqanaysi waayo waa ku farxayaa jumca kasta markaad ii imaatid oo qabrigayga soo booqatid markaad guriga ka soo baxaysid ayaa lay sheegaa inaad soo socotid kadib waa ku farxaa markaasaa waxaa laygu yidhaahdaa wakaa wiilkaadi waa soo socdaa adigu ku soo siyaarinaya iyo qubuurta ka agdhow hooyada dhimatay ama aabbaha dhintay ama waalidkaadii kale ee dhintay qabrigooda markaad booqanaysid way ku dugaalsanayaan waana loo sheegaya u ducee ilaahay u bari sadaqa u bixi hooyadaa dhimatay aabbaha awowga ehelkaadii iyo muslimiin dhammaan in la oran jiray bashaar ibnu khaalib ayaa wuxuu yidhi waxaan riyo ku arkay raabicatil cadawiya haweenayda la oran jiray waana u ducayn jiray buu yidhi aad baan ugu ducayn jiray haweenaydaas habeenkii dambaan riyo ku arkay buu yidhi markaasa waxay ku tiri yaa bashaar ducadaad ii ducaynaysid waxaa laygu beddelay hadiyooyin aad iyo aad u qaaliya nuur ah xariir ayaa laysiiyey bay tiri markaasaa waxaan ku yidhi oo sidee arrintaa ku dhacday waxay tidhi waa ducada dadka nool nool ay u ducaynayaan dadkoodii dhintay ilaahay waa ajiibayaa ducadaasna waxaa loo beddelayaa nimco ay ku nimcaystaan qabriga in looga dhigo markaasaa waxaa la leeyahay qofkii dhintay qabriga ku jira tani waa hadiyad uu kuu soo diray qof hebel oo adduunka ku nool wiilkaadii gabadhaadii ama hebel oo kale dadka qubuurta ku jira hooyada aabbaha iyo dadka kaleba waa dhinteen laakiin naftoodu adigay ku soo fiirinaysaa nafta hooyada ama nafta aabbaha ma dhiman adigay kaa sugaysaa ducada inaa ilaahay u baraydid way ku farxaysaa markaad hooyada u ducaynaysid farax ayaad gelinaysaa dadka muslimiinta ee dhintay iyo qaraabadaadii adigoo maanta nool haddii qof kuu duceeyo soo ma farxaysid ka waranadoo qabrigaa jiifa qofka kuu soo ducaynaya oo baahidaadu saa'id ay tahay markaas marka ha hilmaamin qof yahow laba daqiiqa iyo wax yarba inaad u ducaysid dadkii dhintay oo qaraabadaadu iyo hooyada ay aabbaha ugu horreeyaan soo celceli ducadan ilaahu ku shubdheh qubuurtooda dusheeda daruuraha raxmaddaada ugu duceeh ha hilmaamin hooyada aabbaha waalidka muslimiinta soo booqo qubuurtooda hadday kuu suurto gel yihiin haddii kale meeshaad joogtid ducada uga soo dir waa loogu bishaaraynayaa jazaakum ullaahu khayran.